أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. إلهي وعظام هذا، إلهي وعظام هذا، ربي إلهي وعظام هذا. إلهي ودلك يدين تلو بركة، إلهي ودلك يدين تلو بركة. أنت أسكدب أصحابتي السود وهذا بريها كان بعد أجيد دان واحد لعايا وحن لعايا وحاوي لقما آمس كرو وإن لقى هذا وحجرة فلتنا للشيقاه ومرك الله الله بنت يا نين عباسي يا قرن عباسي يا هلس كلا فأو سل لله تعالى أو إلهي كوك أوجيها الله هلو مقدسة وحاكتها قد نباتوين فربضا دلك markii ugu dambeeyay maxamed abdullahi farmaajo uu ka dagay waxaad ogtihiin dalka kobaca dhaqaalaha meeshii maraayay iyo mashruucii socday ee deyn cafinta iyadoo aad ogsoon tihiin deynti Soomaaliya in laga cafiyay saddex markii loo dhigo dhig kamid in laga cafiyo ay cadeeyeen wixii markaas ka dambeeyay maamulkii isbedelaa yimid nimankan hadda joogaa yimid nimankan hadda joogaa dalka iyo dadka uma dareen halkaas kama anba qaadin oo meesha ay ugu tageen kuwii ka horreeyay kama anba qaadin waxaa la rabay inay ka anba qaadaan oo ay socodsiiyaan din cafid socodsiiyaan oo shuruudihii iyo imtixaanaadkii la geliyay ay sii wadaan oo ay la yimaadaan shaqo hufan iyo howl transparency leh inay la yimaadaan walaalayaalow ma dhicin taasu ma dhicin markaan runta aan ka hadalno dad badan oo waxaa jira hadalka xaqiiqda marka laga sheego diidan annagu ilaahan ka baqaynaa aadan waxbana ma yeeli karo hadalka aan sheegayna waxa weeye hadal dhab ah oo Allah subxaanahu wa ta'aala aan ugu dhawaahayna weeye qolada maanta dalka joogta ee hawiye ee aan aniguna kamid ahay hawiyahaas kamid ahay wax nidaam dowladeeda iyo qorshe dowladeeda iyo ilbaxnimo dowladeeda iyo wadaniyad xataa ma laha sideeda dhanba ma laha taas horta ogaada waxaa u daliil ah oo u daliil ah maxamed cabdullaahi farmaajo iyo xukuumaddii iyo baarlamaankii shaqaynayay xilligaas inay meel fiican soo gaarsiiyeen hawshii ugu dareed ee dalkan ee deyn cafinta inay meel fiican soo gaarsiiyeen haddii qoladan hawiye ay dalka qabsatay ay nidaam dowladeed iyo sharaf iyo qiimo iyo sumcad raadihayaan meeshaasi ka anba qaadi lahaayeen laakiin ma yeelina waxay galeen aan cuno igu qor aniga ii xir booskaas isi gurigaas aan gato dhulka wasaaradda mataqaana warshadii caanaha aan dhaco kii halkahaya saamaha aniga igu qor aan dhaco baqaaradii inji aniga halagu qoro kaas aniga isi gabgabgabgabgabgab imaaraadka contract la soo gal amniga kugu wareejiye dheh lacag ka qaado dhulkii ka gado dekadihii ka gado jasiiradihii ka gado ilaahay kuuma sabad diide oo ku saabsan keliya maanta maxaan cunaa bis maanta maxaan cunaa oo aysan qorshuu ahayn beri saal noqon doonaa
وردل كان مسير كيس يقول حدي شي شرفتش وردل كان برنامج السعودة بروسيسة السعودية الدين تلقع فيها لي وانبقات كن منك كاهر بي وحاس انبقى هذه هوشة السعودسية إذن كنا كديدة أور لما يستره قوشي دي قاتل ما دام أي أي وقتها قبيع أي وقتها دبكة يقع أو وقتها إنسان لما ين إذن كنا لما يستره قوشي قاتل من نقول وحي كسو أرورتي أي كسو أرورتي أيوه مرحبان دولدنو مرحبان مقع مرحبان مرحبان شرف مرحبان dad gaajaysan oo baahi haysa oo kariya ku saabsan maanta maxaan cunaa bas maanta maxaan cunaa isi iyo aan boobo sida aan ogsoonahay xilligaas guddi waxaa jira guddiga dhaqaalaha la yiraahdo oo ay xataa ku jireen nabad ajnabi ah professor ay ku jireen oo uu ka mid ahaa ra'iisul wasaarihii hore suudaan oo ka mid ahaa guddigaas bankiga Soomaaliya iyo wasaaradda maaliyadda iyo World Bankiga iyo IMF ta u dhaxeeyay oo la shaqeynay lacagaha bankiga Soomaaliya lagu soo shubo ee canshuurta la soo aruriyo lagu soo shubo iyo lacagaha deeqaha iyo wixii kabka ah oo miisaanka lagu kabo bankiga lagu shubayay qasadaas wixii ku soo dhacana IMF ta iyo World Bankiga iyo guddigaas dhaqaalaha kulli waa ogaayeen markii laga bixiyo oo lacagtaas la isticmaalayo wixii lagu isticmaalayo mushaar shaqaale ha noqoto mid ka xiran ha noqoto horumar ha noqoto isbitaal ha noqoto waxa la soo celiyay xisaab celin maamul goboleedyada lacagta ay qaataan ayaga lagu kabo ayaguna waxay soo celiyay xisaab celin soo celiyay wax cad oo waadix oo sidaas ah ayay ahaayeen iska dhaaf wax kale lacagaha deeqaha gaarka ah oo dowladaha qaarkood ay dhan Soomaaliya siina xataa oo gaar ah oo deeqa gaar ah jiray moogtahay xataa lacagtaas bankiga la keenay bankiga la keenay taas marka waxay keentay inay soo noqoto kalsoonidii World Bankiga iyo IMF ay ku qabeen Soomaaliya oo la gaaray in mataqaanaa deyntii boqolkiiba in la cafiyo انت كان شغل سعودي كوان هذا يمد كوان هذا يمد كما في سنين ان قرشها انه سعود كما في سن ارتكو قدقي لقالها ان مكاس واوين محترفين تهو رئيس الوزاري هو السودان كجري حاسس الشغل ملكي بيطوا واكل دي قدوا واكل دي وحوك يعني المير يروا حتى كسوا بحي الجامعة ده هذا كسر بحيو كان أو ولي بالو كان قرابة الو كان أنا أديك أنا أدير رؤى أنا أبتقى أبتجي سان هاي دنا يعني الشيء ويل كي جواي لوس قرار كان رجي قبلة هاي والله واتن كسر صدق كسر برد أولها هولها استقالها يمتلك على أرمال كسب سنة وارفع دي ويل يرى هذا دكسر كسر بحي aan ogsoonahay dugsiga sare ee Soomaaliya baanta annaga 12 sano wax baraheeyay 4 sano dugsi hoose 4 sano dugsi dhexe iyo 4 sano dugsi sare wax baraheeyay maanta Soomaaliya waxay tahay culugii af Soomaaliga madal baray xisaabti wax ma ka yaqaana jag laba galaasa la bootiya waxa arkaysa 6 sano ama 7 sano nin iskuul dhigtay ee kullaha dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare iyo dugsi dhexe أنا أصاب حياة الدوسر أم الحسن أصاب حياة الكلمة وحيا بها الدب قد قيس لأن يدع ما أنت وحبر شيد قد قوار مركا أرنت يدع هاد وحال لعضي كما فكر مركا إن بانك العكتة اللي كينا لو حسابتون لو ما فكرين لو ما فكرين عن شورتا لسوء أروش إن بانك لو اسمه لو ما فكرين لو ما فكرين لعكتة ديقها إن بانك اللي قول لو حساب لو ما فكرين وحين نقطي عن شورة الدكدة نمك على سؤال وريها إن أكون قال وسبا أش كمبري لوس ما كمبري هبلاي العكس رشوا بجاست عن شورة لا يقال إن كمبري لوس ما هذا كمبري هبل عكس رشوا إيربورك يشدالك اللي جيها إيربورك دي هذا كمبري اللي يحري كمبري قاس العكس رشوا إماراتك يحري قصوا قاتي بنجي لما كان يقولي هالأخرى قبصة
dekedaha la qatay iyo jasiirada imaad laga qatay wixii qarasho waa la kala qaatay oo bangiga lama keenin qolihii World Bankiga iyo IMF waxay weysay wax xisaabaada oo socda oo bangiga soo galay ama canshuur ah ama dhaqdhaqaaqa ayagoo ogsoon weliba lacagta amniga heshiiska lagula galay imaaraadka inta ay dhalta ayagoo ogsoon ayagoo ogsoon dhulkii imaaraadka laga gaday lacagta laga qaaday ayagoo ogsoon jasiiradaha imaaraadka laga kireeyo qaarkood la siiyey intaas ayagoo ogsoon lacagtii ka soo xalatay ayagoo ogsoon yaan haddana bangigii lacag isku soo dhicin intaas marka ay dhacday oo ay waayeen dhaqdhaqaaq xisaabeed oo socda iyo xisaab celin socota markay waayeen waa joojiyeen lacagihii kabka ahaa waa joojiyeen mashruucidii la waday waa joojiyeen barnaamijkii dancafinta sidaas horta loo istaajiyey kasoo bilow bishii Febraayo waxay iska daba wareegto waxay iska daba wareegto waxa wax meel laga soo qaado waxa wax intii oo kabkabka ah isku kakabo mushaarkii dhowr bay lagu baxshay maanta aan idin hadlayo bishaa shaqaale oo la baxshay ma jiro bishii hore waa lagu leeyahay dowladda.